soo aruur caawa arrin iga maaragtay ee aaminsan weyday oo inaan ka hadla rabaa oo aada ii xanuujisay. Soo aruur meel lagu aamusa meeshaan maahan. Wallaahi caawa aaminsan waaye oo waa diida qalbigayga inaan aamusnaado anoo hadli karaa gudbin kara fariin. Soo aruur markaad meeshaan isugu timaadeen ayaan arrinkaas rabaa inaan ka dhawaajiyo. Maba idahayaba hadda maxaan ka hadlaa? Yaan la hadlaa hadda? Saddex qofi, afar qofi, shan qofi, lix qofi, arrinkaan looma furi karo. Waa arrin xasaasiya. Waa arrin xasaasiya arrinkaan. Shaaruura, saacad arrinkaan adaa dhageysan doonaa sheer garee. Adaa dadka ugu soo horreeyay. Qof walba qofkii soo galaba sheer ha ku qabto. Haddaa rabtin bahasha inay faa'iido dhasho. Haddii kale saasa isku soo hortaagnanaynaa caawada. Sacad waa kuu jeedaa, ninkaas kalena waa u jeedaa. Haa, Sacad Muus, Sacad Muus aada kuu salaamayaa gudoomiye. Daahir socdaal waa ku salaamayaa adigana. Soo aruura. Cabduqaadir waa ku salaamayaa. Aad baan macalinka waa ku salaamayaa, macalinka nagaarta soo galay. Waa sheekadii Finus Sheikh Daahir ay sheegtay. Soo aruura. Soo aruur hebel mar hore ay ugu dambeysa aabahoy aabahoy ay tiri. Sacad Muuse arrintaas uu ballan qaaday. Wakaas war soo aruuraan ku yiri sida Sacad Muuse maaragta u shaqaysta. Sacad Muuse waa saaxiibka inuu shaqaynaya anaaba ogeh. Abtisheeb garee hay soo fiirin aniga waxba kaliya iga soo fiirin abtisheer garee baalka. Aawo arrinaa jira. Arrinka jiraan kuu sheegayaa. Saddexaas qof iyo shantaas qof iyo tobankaas qof aan usii bilaabaya arrinka jira. Waxaa weeye waxaa iga dhaadhici weyday gabadhii inay ilman ahayd oo agoonta ahayd oo xerada xerana ku dhex jirta ayaa lagu dhex toogtay. Iyadoo xerada xerana ku dhex jirta lagu dhex toogtay iga dhaadhici weyday. Marka magaalada Muqdisho waxaa xukuma dad qoryaha silentiga dadka ku dila mase waxaa xukuma dowlad loo dhiibay? Waa kala garan waaye aniga. Gabar joogta meel ammaana oo xelana la yiraahdo oo ay dadki dhammaa oo dowladihii dhammaa ajnabidiga ay joogaan aa lagu dhex dila safaarad Kenya horteeda, wax macquula maaha. Waddanka yaa iskale, yaa xukuma, yaa loo dhiibay? Waa arrin la yaab la dee. Anagu waxaanaa jiilkii waddanka usoo koraya inay wax ka qabsadaan rabay mustaqbalka. Qofba qof waa adduunka gaarsiiyaa waddanka, yaa waddankii noo haya. Waa cidlo. Madaxweynaha loo dhiibay si caawa ugu hadli karaa gabadha lagu dhex dilay xalane oo qoriga silentiga lagu dilo oon dhawaaqin weliba? Wallaahi macquul maaha. Arrin adag wey arrinkaas, waa ka naxa, aadan ugu xumaada. Marka waddankanaga gacan ku jiraa Ilaahay noo badbaadsho, dad kala haysta. Waa kaasa gabadha walaasheeda xala waxay ka qudbeynaysa qaramada midoobay ay Soomaaliya iyadoo ammaanaysa oo dhahaysa waddankayga waa soo hagaagayaa ina ilmantii kale saaka. Markii waagu usoo baryana waxaa loo sheegay walaasheed inay ku dhimantay Muqdisho oo lagu dhex dilay xalane. War waxaas wax lagu dulqaadan kara maahan. Dadkan meesha ku xaraysan oo qofba maalin la dilaayo, haldoorkiisii la dilaayo, oo ninka mustaqbalka waddanka inuu wax ka raadsan rabo airborka markuu dhex maraayo xabadda laga soo tooganayo xalane, maahan waddan anagu aleenahay. Waa waddan la haysto. Waxaana la ii sheegay anigu waddan kama warqaba wax badanaan igu dambeysay. Waxaa la ii sheegay xerada xalane in maaragta arrin laga keeno Australia ay ku dhex qashaan, baarar qamri ay ka furan yihiin, hoteello lagu tunto ay ku yaalaan, gabdhaha yararka Soomaalida halkaas lagu kala gado. War wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan lagama aamusi karo, Ilaah nale. Wallaahi lagama aamusi karo, wallaahi. Anagoo ma akhliga anagu noo sheega inaan hadli karno
oo fariin gudbin karno lagama aamusi karo waxaan. Dowladna meesha kama jirto, mucaaradna ma aha, aniga shaqsi ma haysta caawa. Laakiin waa fair shame, dowlad dhan oo wax loo dhiibay inay maaragtay saas u dhaqanto oo xalana ay ka warqab weydo oo loo baxsho New Chelsea, meel la yiraahdo New Chelsea, Muqdishoba aan ka mid ahayn. War waxaas wax maanka geli kara maaha, waxaas wax maanka geli kara maaha. Ee meesha ma lagu kala aarsanayaa oo ma waxaa la dilayaa qabiil, mase dowlad Soomaaliyeed oo dad ka wada dhexaysaa ka jirta? Waa kala fahmi waaye. Aad baan uga xumahay anigu, aad iyo aad baan uga xumahay. Shaqsi ahaanteyda aad baan uga xumahay. Ree ilman aabaheeda saas ku baxay oo ku dhintay oo la toogtay oo gacan asaga uu ka dhashay ay dishay, caawana haddana gabadhiisii ayaa laga soo toogtay xerada xalan, iyadoo dhex maraysa lagu dhex toogtay. War caqli maaha waxaas, war wax laga hadla maaha, war wax loo dulqaadan kara maaha, war wax dadku bini aadanka ay dhegaystaan maahan. Ee meeshu meel lagu kala aarsanayo weye maahan, dowlad Soomaaliyeed maahan. Shaqsiyaad magac leh oo wadanka magac kulahaa, meenqaab iyo magac kulahaa ayaa laga aarsanaya. Waxaana ka aarsanaya ragga xukunka ugu sarreeyahay. Haddayse saas ahayn say ku dhacdo in lagu dhex dilay xerada xalana gabar yar oo maaragta agoona oo shaqaysanaysa oo diblomaasiya, war naga daayay. War runtaan isku sheegna, dee war dadkii dadkan ay ka dhasheeno waa jiiftiin, waa hurudiin, waaga soo kacdiin. Dib ayaad wax ka fahmi doontaan wallaahi, dib ayaad wax ka fahmi doontaan wallaahi. Wallaahi inayna fahamsanayn ayaarta meesha ka socota, ayaar adag waaye, ayaar adag waaye. Intiina meesha ku jirta waa igu filanta intaan tiib imaankan ku qabaa sii sheer garaya adigu. Eeda gudbaysa arrintan meel kastay gaaraysaa, arrinkan wuu gudbayaa. Looma dulqaadan karo waxa Soomaaliya ka socda. Runtaan idiin sheegaya, ina ilman in laga soo toogta xalane dhexdiisa oo maanta la yiraahdo waa la toogta, gabadha wax direen lama yaqaan oo nin ka hadli karo oo ka jawaabi kara sababta ay ku dhimatay aan jirin caawa, wax maahan. Ii sheeg, wax maahan. Wadanka madax lagu noqdana ma ahan, wadanka amnigiisa iyo dadka shacabka amnigiisa wax lagu sugi karana ma ahan, wax mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed lagu qaadi karana ma ahan. Waa wax fairshem garanay anagu qaraxyaa dhacay oo boqolaalaa ku dhimatay oo niman ree hebelaha watay, laakiin qori dabaq lala fuulay nimankaas ayakaa laguma aqoon. Dee nimanka ayakaa magaca loo arsinaa laguma aqoon. Dowladda sameysa filinkaas waa wax shaqsiyaad oo dowladda kamida uu sameeyey. Anigu sida aaminsanaha caawa, shaqsiyaad dowladda kamida oo weliba madaxa sare ay ogyihiin wuxuu sameeyey waay. Haddaan arrinkaas laga soo jawaabina, hadde waxay tegaysaa qof walbaba qofku ka dhashay tegaysaa. Sida xaqiiqda marka anigu waxaan u hadla wey, qof walba qofku u dhashay uu tegayaa. Gabadha yarta oo miskiinta oo agoonta oo aabaheed uu dadka ku dhibaataysnaa Soomaaliya, oo caseeyayaashiiyo dadka iskuullada aan haysanayo, dadka qaxootigaayo intuu shaqada u wada yeelo, shaqada intuu markuu u wada abuurana xabad lagu dhuftay, ayakiin ay sidii aabaheed, sidii aabahood ay ku wada shaqaynayaan dhammaantood, ay ummadda Soomaaliyeed caawinayeen. Aadan ugu xumaa wallaahi, wallaahi aadan ugu xumaa, aadan ugu xumaa. Goormeed fahmi doontaan wax dadka aan ka dhasho? Goormeed wax fahmi doontaan? Wallaahi inaynu wax fahmin, billaahi watallaahi. Wallaahi turubka waxaa laynkula ciyaarayaa, lixlaha laynku dilayaa weliba adinkoo yaka haysta, yakaha laynku dilayaa adinkoo, lixlaha laynku dilayaa adinkoo yaka haysta. Iska soo taagnaada wallaahi, billaahi talaahi, iska soo taagnaada. Aadan ugu xumaa qof kasta. Maalin dambe waxaan sugaynaa Xasan Shiiqo airport kasoo degaya, kasoo degaya in silent asna lagu dhufto. Sharif oo airport kasoo degaya in qorish silent lagu dhufto. In Cabdishakuur airport kasoo degaya in lagu dhufto qorish silent oo la yiraahdo wax dila ma naqaan. Filimkana soo ku bilowda waa wuuna soconaya. Waa sheeko lala maagan yahay dadka kale oo madaxda ah, sababtoo ah waxaa Soomaalidu ku mahmaada wiishe bre dibiga ha ku quus qaatee. Ina ilman caawa waxaa loo dilay wallaahi, oo billaahi waxaa loo soo socdaa rag kale wallaahi, waadna arki doontaan. Waxaa loo soo socdaa ragga magac iyo maqaamka kule Soomaaliya oo raggii madaxda soo noqda ah. Waa wada socota marka raggaas iyaka ah, marka waa loo imaanayaa iska suga. Markii ishe uu qofku maaragtay kaa dhinto,
هذا هو كل دول أوي تقني والله سوق قروح سنة سوق دولهمنا سنكيس لقى شلا سنانتيس سدو أفتهانو أها ونن لقى مار ما هاي واتقني أنا ترى هذه المركز لكن مركز أفعل قد في هذا وحال قد في هذا إيش يعني وحال قد في هذا أدن وحول بالا لقرب استاجا لكن ما تقني والله بالله والله تتكع كبشو أنا أمك إنها كانت كده واجن ما هويو جوسك إيو يدبر كلية بالك سرت اللي يراك كحرت أو حالها لقى صو أن سرت كحرت أقوم كلام ريدين باب أتين أنا عاو عاو حنا يدين ما هي أدمان وحما واتسدت كيني هل هلا والله ناي بولشيت والله بالله أذكى عاو أنا عاي وش الربي markii dadkiini aqoonyahanka oo cilmiga lahaa hal hal loo dilay oo aan ku fiirsanaysan qof dila maanta in aqoon oo wixii 1200 ku dhimatay in soobe in magacina kaliya uu aha maalin kastana aad diyaar u tihiin intaas inay ka dhimato wallahi aad aan wax ma anuu mucaarad ma hay dawladda mucaarad kuma hay laakiin dawladda waxa laga rabaa inay sheegto waxa ku dhacaaya dadka shacabka oo masaakiinta ayada kama suura xil ay la wareegtay in dad baa ku wareejiyay xilka qabiil haday ahaan lahayd maalinta uu rag farmaajo guuleysa hadii qabiil ka jiro xasan sheekh wuxuu dhihi karaniyo anigu waxaan dhex taagana intaas oo kun oo hawiyaha kuma aqaan waad guuleysatay laakiin kuma aqaan ordayga tag laakiin muuse dhihina si cadaalada ayuu gacmiisa inta u qabtay ku wareejiyay oo yirniyo waxa tahay madaxweynaha ummada soomaaliyeed oo hoggaamiya dadka iyo dalka ay أنت وحنا مركز وين قرية دمك أنت لفول إن أحرور تيرك أجب لا يركا أو شقيرة يدبل ماسية ذا الغلاي هذا نروح ما والله